وفتدن كسوعتي حسبي محافظة كاي كل مية وهجامني سياسي آدن عيسى وكترسن جدد أراها حسبي كل مية جبل كتقدر أي وحي جارين دجانة ترى بدن كتتسن جيست وقوي جبل كتقدر دجانة سوى كم دهاين وابعدو أفوينة عل ديرة دعوالة هجوف العرمو جبلها بل برالة ورت الصنبور بل الروبلة الكعديس بورامو di dinta iyo degmooyinka gabagabo iyo fiqaayub dhamaantood ba degmooyinkaasi iyo deegaanadaas ay waftidan imareen waxay ku baraarujinayeen dadka ku nool inay u diyaar garoobaan ololaha iyo doorashada Soomaaliland si ay codkooda iyo taageeradooda u siiyaan xisbiga kulmiye waxana guud ahaanba ay waftidan xariga ka jirayeen xafiisyo cusub oo xisbiga kulmiye ku yeelan doono deegaanadaasi kala duwan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo u badan dad reer guura xoolo dhaqata ayaa hadana u helana inay soo dhaweeyaan xisbiga kulmiye waa wacdo aan ku soo dhaweeyayna hadii la ay ka dhigay kulay dadka halkan ku nool ka badan kumanaan qof deegaankeeda iyo dadka joogaa waxaan u maleynayaa hulli hulli waa wada kulmiye kulmiye oo maanta na soo booqday dad nahay magaalada Eeldheere aanu nahay garabka haweenka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka aad iyo aad baan idin soo dhaweeyayna codkeena siina xisbiga kulmiye waa sidaa weeyaan hadaanu nahay odayaasha reer Eeldheere waxaanu soo dhaweynayna xisbiga kulmiye taas waa kulmiye maanta waa sidii uu deegaanka dhow xalay naga gir ku soo dhawaada had ku tala gashaa hadaad ku guuleysato dadka ku soo dhaweeyay oo wax kula qabtay ulaad wax dadka ugu qabataa uun baa lagu gutay inuu nahay kulmiye kun hadaanu nahay kulmiye aanu nahay soo dhaweynayna awal aanu hayn iminkan aanu nahay kulmiye idin soo dhaweynayna si fiican baan idin soo dhaweynayna hadaanu nahay degmada gebegebe dadkii kulmiye awal baaha toddobadii sano sideedii sano ee kulmiye mucaaradka haya toddobadii muxaafidka ahaaba waxaan doonaynaa inaanu aragno muuse biixi in haddaan nahay degmada faqaayub inaanu aragno kulmiyeanu cadayna kulmiye dabaankana weelka cadays waa u codaynayna codkaygaanu siinayna wadada iyaga kaa kulmiye facebooka kulmiye wacyigelinada tuulooyinka iyo dhammaan dadka dadweynaha ku nool jiidaan dee waxaan isku ogaray inuu xisbigaa kulmiye codka siino anigu sabcaynkaa maaha kadib bisha koob iyo labaatankeedu soo bilaabmayaa waxaa laydinka baahayay dadaal dheeraada soo dhaweyn dheeraada haddii rabid maayo hawleydu kuma yara inaanay suurina u dhisin laakiin rajadooda markaad wax ka weydiisid maxaad muuse ku dooranaysaa waxa ku oranaya muuse waa annaka iminka muuse wax noo qabanaya ee ugu daada weyn laa cuqaasha waqooyi waxaan ku leeyahay guuleysati waad ku guuleysanaysaa insha allah bidnillaahi kariimi waqooyi wixii biraa xaggaa ka xiga fiiro gaara calaamad su-aal saar siyaasiyaadan ciise oo khudbado kala duwan u jeediyey deegaanadaasi tirada badan ayaa waxa uu bulshada fahansiinayay siyaasadda xisbiga kulmiye ka leeyahay dadka reer miyiga iyo qorshayaasha horumarineed ee ku astaysan buug siyaasadeedka xisbiga kulmiye uu doonayo inuu mar kale ku hago kuna qabto majaraha hoggaanka dalka Soomaaliland oo isaguna insha allah bismillaahi kariim halkii uu madaxweyneheenu dhigay ka sii qaadi doona wuxuu xisbiga kulmiye aqoonsan yahay inay tahay saboolnimadu aasa qaran oo u baahan xal dhammaystiran barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye uu hogaamin doono muuse biixi cabdi waxaa ku jirta in kor loo qaado hadday tahay xoolo dhaqatada hadday tahay beeralayda hadday tahay kalluumaysiga haysti si uu waxay u soo qabtay iyo waxa dhibanba u dhammaystiro inaa ku caawisaan idinkuna fartiinna soo diyaar uma tihidin hadday ilaahay ka dhigo marka uu balantayn waxa weeye 23 November iyo codkeenu aynu kulmiyeysiino soo sidaa ma aha